wasaaradda warfaafinta ee dhacay dhaqanka dawladda Puntland ayaa qaadacay shirka badqabka wariyaha oo 22kii ilaa 22kii ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta hidaha iyo dhaqanka dawladda Puntland mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa shirkaasi waxa uu ku tilmaamay mid markaasi ay isku koobtay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya isla markaana aysan ku lahayn wax talagaliya wasaaradaha maamulada xubnaha ka ah dawladda dhexe iyo warbaahinta madaxa bannaan oo shirkaasi lagu asumay. Waxa uu sheegay in shirkaasi ay isaga baxeen dhammaan xubnihii ka qayb galay oo dhinaca maamulada ka socday, isla markaana qodobadii ka soo baxay ay yihiin wax markaasi u gaar ahaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan war murtiyeed ka sii daayo, aanu ku dhaliilayno ama aanan ka mid ahayn shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo wasaaradda warfaafinta ay isugu yeedhay maamul goboleedyada Soomaaliya dhammaantood, 5 maamul goboleedyad. Annaga waxaa nooga qayb galay agaasimayaal maxkamadda guddiga sare ee baalkan saxaafadda ma iyo dad ka socda wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta maamul goboleedyada kale. Intaasoo kale ka yimi waxaana lagaga hadlayay ajaduuca badbaadada saxaafiga waxay ugu magac dareen. Arrintaas waxay noqotay wax aan maamul goboleedyadu wax door ay ku leeyihiin ayaa jirin ka hadalkeeda ee ay wax ku kooban gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya inay noqotay. Sidaas ayaa waxa uga baxay dhammaan maamul goboleedyadii dowladda federaalka qaybta ka ahaa, maadaama in wax meesha lagu hayaayeen wax u cuntamaya ama wax ummadda Soomaaliyeed u siman tahay. Marka ajada go'aamada ka soo baxay halkaa wax naquseeya iyo wax ay maamul goboleedyadu ay ka mid yihiin gaar ahaan annaga Puntland waxaanu ku qanacsanahay maaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wixii laga wada hadlayo la isugu yeeray inaan wax laga wada hadlo, hadday shaqo tahay, hadday wax maartay guddiye tahay, guddiye la qabsanayo xabar iyo wasaaradda warfaafintu ay Muqdisho ku qabsanayaan inay wasaaradihii federaalka qaybta ka ah federaalka oo ka mid ka ahaa inay qayb ka qaadan waayaan, cod ku yeelan waayaan taladoodii iyo saxaafadii madaxa banaan, midna ay wax ku yeelan bay noqotay. Marka arrintaa waan cabaareynaynaa, waxa ka soo baxayna wax nagama quseeyaan. Annagu waxaan rabnaa waxa ummadda Soomaaliyeed u soo baxaya ama waxa ummadda Soomaaliyeed laga hadlay, hadday sharci tahay, hadday tahay communique xiriir maartay saxaafadeed tahay, wax heshiis lagu yahay ummadda Soomaaliyeed wax u taray inuu yahay. Laakiin wax gurub ay rabaan inay xoogaa lacaga ku cunaan ummadda saxaadeed oo dhan ay ku dhuminayaan, waxaas annagu ma yeelayno. Waxna aanu naquseeyana maaha. Cid kastoo arrintaa ay war murtiyeed u gudbiyeena waxaan u sheegayna inaan annagu qayb ka ahayn kuna jirin. Waxa halkaa ka baxay ay yihiin tulun iyo ay yihiin wax maartay aan ummadda Soomaaliyeed u xitan. Wasiir, marka hadalkaagu waxa weeyaan shirki inuu ku casuumay oo aad ka qayb gashay dibatino dowr aad ku yeelan weyday marka Muqdisho tagtay. Waxa weeye shirka waa laga casuumay oo dowladda federaalka wasaaradda warfaafinta casuuntay dowladaha maamulka qaybta ka ah federaalkana dee way ayideen maadaama ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka casuuntay. Laakiin markii ajandihii la arkay waxay noqotay waxaan wasaaradda baalkii maamul goboleedyada wax door ayaan kuba lahayn, hadal kuma leh, tala kuma leh. Waxaan wax laga weydiinay oo la rabay in la marsado sawirkooda in meesha la mariyo.